abu darda miskiidka isagoo fadhiya inuu yimido yiri waranqalkaagii dabba in yar u jiray kaco ka gaadh ma gubanayo buu ka yidhi haddana ku kale u yimid abu darda ma tihid haa aqalkaagii dabba in yar u jiray kaco ka gaadh ma gubanayo ku saddexaad baa u yimiday sidii asileeg kii afraad baa u yimid oo yidhi dabkii markuu aqalkaaga u dhowaaday iska baqtiyey abu darda wuxuu ugu jawaabay ma taqaanaa qad calimtu ana allaha lam yakun liyafcala dalika buu yidhi waan ogaa inuu ilaahay aqalkayga uu dabka iga qabadsiinay dabkaasi aqalkayga inuusan gaadhayn baan ogaa buu yidhi anigu markaasay yidhaahdeen labadaadan hadal eed ku kala hadlayso keeba layaab badan bay ku yidhaahdeen ma kii aad dadka ku lahayd aqalkaygu ma gubanayo iska noqda mise ka dambe aad leedahay waan ogaa ilaahay aqalkayga inuusan dabka iga qabadsiinaynin waxaan sidaa u yidhi baan nii sheegi buu yidhi nebiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay isaga oo leh gabalku markuu dhaco iyo marka waagu uu baryo ninka ducada akhrista allaahumma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta calayka tawakkalt wa anta rabbu lcarshi lkariim ma shaa allahu kan wamaa lam yashaa lam yakun walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcaiim أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم وحن كم مغليب لدعاء النبي محمد أو يرينيك قلبت فينا مري لذا صباح دينا مري لذا حدو قلب دعاء يري إلى واق كبر يا يو مصيبكم أن عذب رسولكم يري hadduu waagu markuu baryo uu yidhahdana ilaa uu ka galabaysanaya masiiba ma soo gaadho balu firiso ducadaasi maanta innaka waa noogu qoran tahay kutubta iyo ducooyin fara badan oo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam laga wariyey laakiin kalsoonida iyagu ay qabeen iyo kalsoonida maanta innaku aan qabna ka warrama isku mid miyay tahay kalsoonidu waa shay cajiib ah bishaaro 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 bushri haddii barashada qur-aanka loo geli jiray safar hadda waxaad ku baranaysaa qur-aanka iyo culumta islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo dugsiga onlineka ee barashada qur-aanka iyo culumta islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada qur-aanka iyo higaaga culumta shareecada tarbiyada ubadka iyo luuqadda carabiga qiraa'aadka qur-aanka kariimka iyo barashada salaada isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahin ee intaasi dheer kala xidhiir telefoonada iyo ciwaanada kuu